kale bulshada dhibaato naga haysata sida markaad speedka u gelisay midba kuurana si joog waxa raaci jiray laba bas marka runtii waxay ugu qaadatay inaan sii baxo kood iyo barka san u gaaro afarta galabnimo arbis magaalada hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxay saaka ku waabariisatay jawi qabow oo roob ah oo qof kasta jecelaysanayo saxan saxada roobka oo ilaa xalay ka da'ay magaalada markaad faras magaalada hargeysa soo gaadho waxaad milicsanaysaa gaadiid aad u tiro badan oo aad moodo intii hore inay ka badan yihiin cidhiidhiga samxadda ayaa u dheer waxaa dadka iyo darawallada basaskuba ay ka cabanayaan in aanay jirin goobihii ay ku nasanayeen dadku basaska u kala baxaya degmooyinkuna ay istaagayeen waxay qaar ka mid a dadweynaha aanu la kulanay ay qabaan inay fiicnaan lahayd samxaddana wax weyn ka tari lahayd haddii loo samayn lahaa basaska goobihii laga raacayay inta ay ku sii socdaan halka ugu dambaysa ee socdaalkoodu ku eeg yahay magacaygu waa cabdicasiid cismaan cali waxaan ka mid ahay dadweynaha ku safra basaska halkan taagan maalin walba sidoo kale waxaan ku safray muddo dheer iminka marka caqabadaha waxaa ka mid ah in uu basku habsan badan ku jiro runtii meel walba uu istaagaya isagoo halkan imika istaagay meel laba tallaaba jirta ayuu haddana istaagaya marka qof waxaad moodaa inaa dadka qaar masalaa marka qaar uu ku caragsanayaanba qof iyadoo baski imika la joojiyey ayaa haddana dib u joojinayaan odhanaya istaag marka waxaad moodaa dadka qaar inayba ka jarayaan lacagto ku caragsanayaan baska runtii waa taasay naga haysta caqabadii anugu waxaan raaci jiray waxaan raaci jiray jaacada armsa dhigan jiray waxaan raaci jiray laba bas marka runtii waxay ugu qaadatay inaan sii baxo kood iyo barka runtii anan qodada ku saxanba aan baxo saan u gaadho afarta galabnimo arbis aan afarta galnimo u ahaada xaadir marka runtii taasi caqabada naga haysataa waxa weeyaan markay noqoto meel boostoojooyinoo dadku istaago waa muhiim oo xilkaasi wuxuu saaran yahay magaalo walba golaheeda deegaanka dowladaha hoose har yar baa loo sameeya dadku istaagaa midda labaad baskan qof waliba briga ii qabaleeyey isaga dani uguma jirto fareenkiiba iscunayaday ma garanaysaa innaguna imankuun baynu dhabihii dowladda hoose ee saxda ahaa cagta saarnay magaaladii hargeysa waxaan ku noolaa ilaa maanta aan joogadaadayda sheegi maayo intaasa shacabka soomaaliland hadday noqdaan qaar wadooyinka dee loo dhisay iyo boostooyinka dowladda kala shaqeeyana maxaanku yidhaahdaayey magaalada hore u mari haddii kalena anu halkaasaan istaagayaa roobku ha igu dulda-o haddaan nabad haysto baskana waa raaci doonaa ka ii yimaada kolba halkan marayana op war biriga qabo markuu qabtana ama farinku ha cunaa ma yaanu cunin ama gaasta ha goosta ama ha daaya laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay maayirka magaalada hargeysa inuu samayn doono anigu waxaan galaa xaafadda cabaaye ayaan galaa in baskana waxaan ka raacaa suuqa hoose ayaan ka raacaa badanaaba waxaan raacaa marka haddii laakiin suuqa hoose aan ka imaaday aan soo ruuxo ayaan raacaa dhibaato badan baan ku qabaa dhibaatada badan ayaan ku qabaa waxa weeyaan horta basaskii oo midta hore aan nidaamsaneen oo haddii laakiin baskii isagoo fursadda hore u leh ayaa haddana mid kale soo geliya haddana mid kale soo geliya haddana mid kale soo geliya halkaa nidaam xumaa ka jirta waxaan ku gaadhaa haddii laakiin ilaa adugu 1 hour ayaan ku gaadhaa taa dhibaatadeenu waxa weeyaan haddii laakiin baabuurtii oo ciddaa ka badatay wadadii oo iyaduna haddii laakiin yara waxaysan iyo haddii laakiin iyo haddii laakiin baskii oo isaguna mar walba marna dadka iska eegaya marna baabuurtii kale iska eegaya marna aydii iska eegaya marka waxay kugu noosan 1 hour in lacabbaay ku gaadho dhinaca kale darawallada gaadiidka basaska ayaa dhankooda markii ugu horreysay qiray inay qayb ka yihiin samxadda waxaanay taasi u dacal saareen maadaama oo aanay jirin meelo lagu sii hakadaa in ay dadka ku dejiyaan halka ay doonaan waa rakaabka ay sidaane waxaanay qolada basaskan idaacadda ka shaqaysaa haddii ilaahay beedinkadiley wax bulshada naga haysta dowladda waxaanu ka codsanaya maayarka inuu sameeyo bas isteeshinkii la istaagayey si aanu waddada culayska uga dayno annaguna aanu baarkan istaagno weello oo xataa gaariga naga istaaga lagu ganaaxo waxa weye iminka halkii aanu istaagi lahayn kaariyoona yaalla ama dad baa istaagaya waxa weye annaguna markaa waxay nagu kalifaysaa inaan waddada bartikeeda istaagno dariiqii oo dhan midna wuu isla xidhmayaa midda kale bulshadii dhibaata naga haysata sidaa markaad sbiidka u gelisa midba kuodhanaysa joog hadda tallaabo adigoo dhaqaaqin marka mashaakilkaasoo dhan haddii bas isteeshan naloo sameeyo waan ka baxaynaa marka dowladda waxaan ka codsanaya maayarka si fiican buu shaqaynaya allaha barakeeyo waddooyinkii oo dhan wuu bilaabay waddooyinkan inuu naga hagaajiyo bas isteeshan aanu istaagnana noo sameeyo caqabadahaad kala kulantaan dadka aad qaadaan maxaa ka mid caqabadaha dadka waxaa ka mid a sidaa markaad u dhaqfigta dhekadeedii adigoo maraya ku odhanayaa noo joogso waxaad odhanaysaa halkan laysma taagi karo gaadhigu dibbii noola cararaya dadkii qaar baa kabaa kugu soo tuuraya kula dagaalamaya qisooyinkaad kala kulantaan dadkaasi maxaad ka xusuusan kartaa qisooyinka waxaan ka xusuusan karay habeen horeba ahayd halkan fikta dhekadeeda inay yar oo weliba inanteeda kaertiriyi joog
وقومه جوكري عدو وفكتي جاري دبي نول عريا سنوف نوي سارين عيبا يوكا يكبا يوسو تورتيوري دويني بلدة غالبوكا تمركتمي اقبل سنوكالكولا نو تربل هايم با ولا بروشادو ادق نو هانوكالاكولا اقبل فرابلون كالاكولانا ويو ان ذاتي مركانوكا نوكو دونيا هالكي ودونوين ادو استاكت بروشادي كالا جادد كوتين ادباتان كوهاي نيو هايويانين ta wadadi baarinkii ba ciidiyo meel dadkii la istaagto bas istoobiyadii baan lahayn mayor kuwa buu noo sheegay arintaa inuu wax nooga qabanayo laakiin waxaanu si fiican baan u hawsha wadaa imika marka waxaanu ka rajaynaynaa inuu hawsha noo qabto bas istoobiyadii meelahi gaadiidka bas dadka la istaageen kalena dhaqaaqayeen uu u sameeyo aqoonyahanno aanu sidoo kale la kulanay intii warbixinta aanu wadnay ayaa ka hadlay arrimo muhiim u ah dadweynaha rakaabka ay raaciye gaadiidka basaska ee u kala socdaala degmooyinka iyo xaafadaha Hargeysa magaalada Hargeysa horta way weynatay waana si fiday gowrida yaalana aad ay u badan yihiin qolada maamulka aynu haysanana waxaad moodaa inaanay analyze kareen baahida jirta iyo dhibaatooyinka jirta mid toona oo haddii fiirso anoo kale gaari baan leeyahay waxa igu cadibay inaan magaalada dhexdeeda gaari wato waxa jira nam darro haysata saska iyo gowrida kalba iyo wadooyinka aan isku jaan tirneen hadan qiyaasaan ku sheego haddan tagay calaamada oo kale jigjigir ka imaado heli maayo bas igeynaya calaamada toos igeynaya oo ama siinay toos igeynaya waxay ku xidhnaanayaan inaan suuq imaado laba saacadood baan igu qaadanaysa inaan jigjigir to suuq imaado aan calaamada tago aan ma siinay tago traffic follow geyna ama haddii aragto dadkeenu halkay u socdaan halka ugu badan ay basaska ka raacayaan koow halka ugu badan ay u socdaan labo halka ugu badan ay la si dhexmaray marka magaalada meel kamid laga tagay meel kale la tagayo wax weyn wax kala maahe waxaan waa centerkii magaalada marka decentralization ka ama in la furfuro suuqa magaalada oo laga dhigo meelo badan oo kala duwan maxay keenaysa in bus stops ki la ama bus stations ki la furfuro in law fariisto oo laga fikiro war lines ka baskiina sidoo socdaan basaska aynu haysanay xadigoodu waa basas noocaya baska size kiisa laftiis wuxuu ka qayb qaadanaya traffic jam ka jira waayo bus weyn 25 qof ama 30 qof soo qaaday inta soo buuxinay inta soo soconay inta suuq ku soo gaaray isaga naftiisa traffic jam ka ka qayb qaadanaysa xamse xayid wararka lantaafka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa